ina adeer wa soo aya soo qabsada soo qabsada waana dhameynaya idinkoo saaran baad war idinkoo dhan soo qabsada idinkoo saaran baan dhameynaya waa in soo qabanaya libaax ha soo qabsada garaad waaye soo qabsada laan dheeraya idinkoo dhan yaraan arka garaadkan arka asxaabta waa soo wada qabsan kartaa caaw wixii wax difaacaya waa fiign ha adigu kooxda mulmiya ku jirtaa yaray ma iska deysa adigu anigu waa ku ogeynaa samroon tahay balse kooxda aad ku jirtid ha bal soo dhawaada bal laakiin intaasan dhammaynaya hal laysugu qabiya tire soo qabsada ha laan dheer yaa idinkoo dhan soo qabsada ha war bal intaasan dhammaynaya horto intaasan ana dhammaynaya walsuga intaasan dhammaynaya ha laan dheer intaasan dhammaynaya ha soo dhawaada warbalsugahalaandheerayaal intaasaan dhammaynaya injir isuga ha idinkoo mahadsan warbal shaashada garaaca qoladiinna hoos joogta laandheerayaal hoos intiina joogtan shaashada noo garaaca waa idin soo qabanayaa idinkoo dhale warsuga gariiqaan intaasaan rabaa inaan dhammeeyo ha warbal qoladiina hoos joogtan ilmaad reyaal bahasha dabka saara intaasaan dhammaynayaa ilmaad reyaal oo minmil baa idiin siinaya intaasaan dhammaynaya ha miudhigi gala marka odaygiicodka hay macsiina bal daahirow ha daahirow ha maakhir waa laga hadlayaa caawe ha war horta marka ilmaad reyaal ninkaasi maalintaasay tala u ekay maalintii aan lahaa war nimankaasi waxa weeye muuse waa ninkaad garanaysa waa ninkaa kornaylka ah caawo ninkaas waa calool hadlay tola-aan baa heshay iyagoo 62 xunooda dhexdooda lagala baxay waa kaale idinkaa ka mas-uula inaad maanta idhaafin weyda wuxuu halkaa kala hadlayaa tolkiisa xitaa waxaa kaga sii daray nimankii siyaasiyiinta ee gobolka la joogay wuxuu leeyahay inaad dadka kicisaan iyo inaad dadka waxaysaan waa inaad ka daysaan sababto a muuse intuu kooxdaa qabtay buu wixii boorame ka socday lacag siiyey waa la kala furfuray nimankii marka meeluu istaaguu laayay meel uu jaaniyo cidhib dhigayba waa lalaay meel buu iska taagan yahay cidlaa laga helay hadda kursigiisii reerkiisina waa loo yeedhay hargeysa loogu yeedhay muusa u yeedhay kursigii waa laga takhallusaya wuxuu kusii daray baan idiin sheegayaa isug wuxuu yidhi waxaase ii muuqata inaad rabtaan inuu halka idiin yaallo oo aad saacaddii aad doonaysaan isticmaashaan kiiskan ina abiib waa kiis dhammaaday nimankii mucaaradka ahaa ee xisbiga wadani iyo ninkii habar jeclo ee ka haystay berri bay shirayaan magaalada hargeysay ku shirayaan labadooda waxay doonayaan inay isku darsadaan caawa iyagu waraaqdaa u soo diray ninkan ina maalintii uu boorama yidhi waa kii lahaa ina xaashiyo adigaan ku salaamaya intii tolkiis ehelkiisii oo dhan usoo baxeen buu hadalkiisa waxaan keliya ka fahmay inuu yidhi ina xaashiyo adigaan ku salaamaya ka habuuna ka tirsana berri bay shirayaan hoteelka magaciisu waa iga qaldan yahay bay ku shirayaan magaalada hargeysa waxaana ay doonayaan inay isku darsadaan oo macnaha hawsha midow sameeyaan iyagu caawa fariintaa u dirayay waxa uuna kala hadlayay in dadka awdal ay xaquuq leeyihiin inay ogolaadaan baarlamaanka inko dastuurka in la furo in wax wada la wada yeesho wax noocaasuu ka hadlayay laakiinse waxaa soo baxday oo caawa soo baxday in nimankii mucaaradka ay isku halaynayeen ninka ay ka tashadeen cidla kaga tageen maalintii 49 ay soo fadhiisanayeen ina biixiyo wiilkiisu ay ka dhex kulumaysteen kuwo badan oo barka jaamcbatuun ayiin ka dhaceen ninkaasi gabalkiisaa dumay cid yuu isku hallayn laakiin maalinta ay u ahayd waxay ahayd maalintuu reerkiisa la joogay maalintaasay ahayd uu halkaa ka qaydinayay inuu warkiisa caddeeyo hadduu awdal state dhisayay haddii kaleba laakiin maanta kuwii maxay u qabteen dee cidla ay kaga tageen uma baxsan karo meelna uma fiiyooba caawa tolkiisna wuu ka tegay siyaasadiina waad aragtaa meeshuu ka taagan yahay dee cidlaa laga helay warlaan dheerayaal waxa keliya aan kusoo gabagabaynayaa bilsuga ha hawshaasi aad bay u dheer tahay asxaabna waa ila saaran tahay ma raba inaan sii dheereeyo waxaan ku darayaa berri waxaa imaanaya wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga magaalada addis ababa
waxa uuna u socdaa arrinkii dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd ee ay ku shireen dalka magaalada Ankara waa arrinkii badda ku saabsanaa Soomaaliya iyo Itoobiya waxa la rabaa in la dhexdhexaadiyo wasiirka arrimaha dibadda imaanaya arrinkaas uu wadaa hawshi baa la dhameystiray Facebook-ka labaad baa socda waxaan kaloo rabaa inaan idin ku daro intaan idinka idin siin lacagtii Itoobiya ها قبيلة روينا هذا شو أمور كحوجا يريقل أو كسينا يعني وحى صعطة لعبت إثيوبيان كأبرتا هاي وحى النقطتي إنفليشن وين باخد عاي ما أنت ماشي اللي هذا وش على دتك وحمة أي بسنيا وهاي لعبت إثيوبيان كقراضي أي أم إف با وحى كتبت السوق مدو وحى اللي هذا ده بشيل المجال ده تسوي مركز شو تهدد بعدين العكس رفتوا على أي شيء إن لقاسينا يش إن شنكون بانو ملاينا يا سوا شنبقول ها كن يلاو بقول ها شن بقول بالغ سينيا يحوغا لكن هذا سوق مدوك سفت كن يلاو بقول بالغ سينيا مرك ما أنت صرف كي توبي يدلك وقري لعبتين وحب جوين ميس برتي وحب جوين ويدي سببته إنفليشن باخد عاي سوق جوينا وش على لعبت أول بلوس اللي في جري وحي لعبت برتا لعبت الدولار كا يلعبت اللانتا واحد ميس إنفليشن حب ولا يمكن عاي ده كده يعني كده جنان أي خسارة كتيران سببته لعبتي ريد ملك دقيقتك سوي سبدلي سا سوقين حرب على قديم قف والبابير هاي سأل عن صرفه سا وح على وحي ودونه كسر فيا تاسوي حي كان سدد كي توبي وحد دونه شروا لأن سعر برا وخدعه وحبل لقي يبسكر وعي دد كي توبي أن كان أي لفتر كود ماند ويسوق يعني بريز هذا بين إيجنا ورلاند يا رجال كيدن كوبا دين ماي هل كا كقات جرات كان وجوهر مرينا يا قبضة قا نحن كل حشينا يا ساس أدوك على صرفان ها قات شاشة دهنا بالقراعة. أنا ديدو أبدين هنا يا الله غبي ترى أنا موت. أنا أقول أعلم كسيني أو أعلم سيني أو أعلم كسرية. وردانا كسرية. شاشة ده شيء يسقف كسرية. ما لا كسرية ولا. هاي قارو يعني ما تسوي. حتى كلمات ما تيتكسر ده حالة تاعي. ما كان ده كله سوى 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 سوى. شاشة ده بس واحد. ما قال قال ده دق دق وقاي لكن لو قلنا بندوني أرتينا فلقي يعني أرتاد بين السلام يا عبد الكريم يا صاحب تصارين أنت هوسك داون سبورت السلام عليكم لو قلنا وهو يا عبد الكريم قال لو هذا وين فلقي يا ربا وأنا كيف فكر دوري هاي غضب غضب وعبيب يركنان وفلقيني إن هذا رويل كاس ميلو رامبلة أدوكو وتشانس هل مليون أو دو أو حوي المدرّدي أو ريرا أو الاستاذ يسوسو تاعي وحوي وح الله لو يحكو شيء يا سياسة ما بتشرين به ما الله رعانا ما نين وحوي كم مظهر هذا يا مصبي حبوا أنا قلنا نين مصبي حكو ده مظهر هذا يا أو ريرا أو الاستاذ يو حوي وحوي ده كده يعني كده جن المبدأ إن هذا المبدأ أو هين وح مبدأ عارو هينين وح سياسة عارو هين وحوي لكن نين إسكام مظهر هذا يا مصبي حلي له والسياسة دي سواء تاي مصبيحي وحوية أمبا نعرهاي إنا وحوية قف كاسي القف ميلو راع ملاهاين مبدأ راع ملاهاين شعب كيسي هالك مليان يسو يبيد مالين تينو سياسة كو هاقيا هاي دو يدهو وحوية مبدأ آسا لنا رير او دالستيد بان هاي أما مبدأ آسا هاي أما وحوية مامل كاكلاين وحكتا بارين هذا وحوية داد قرقرتما يو حق دوني ينو هاي مالين تي نقر قرطمة يا سومال لان تي وكتير لا لقر قرطمة يا وح قاصنا يا رما هاي نودد وح جويني يا ني وح ويا أود الاستاذ الصيا وح ويا مامو الجار عن هاي الرما هاي سومال لان قول يا موسى هدا إن هذا وح سوح مية لورا عمله يقف كاير وح ويا إن شي صعد يا صو صعد تونا ملا هاي سق وح ويا نقصان واركو قف عن مبدأ له هاي دجان كيسي دت كيسينا وح ويا عد كودي بيلي een meel intii la isugu soo baxay waxa weeye ay aroodatay bood booday boo qofka yarka een taata weeye een marka waxa weeye ninkaas een waxa weeye wax mabda ama lahaynaada qofkuna haddu mabda leeyahay una mabda lahay meel oo raamale een taataas waxa ku dhaafaya een mustafa dhan oo reer awdal isteen la yiraahana muusa nabaha waxa weeye een waxa weeye lagu mo gaamin karo waxa lagu gaamin karaa inay siyaasadii hadaf leeyeen taataas ku dhaafaya inaadeer qofka yar isaga waxa la iimaanin وقلب قلب كلامات قلب كاد فعلينا يسي وحوي بطلانة وحوي بيش ورسنجلي وكان مبدأ دوره هنا ذر ورسنجلي هدي بطلة كبحان يا هدي كتيران بقول نسران يسا بطلة ومامل نسران في ميل فديا ورسنجلينا أما ماخر أما ماخر هاد استن أما وحوي نحكم بير مور قلادين هذا يا مور قلادين وفكر ما دات كاربن مود مود كاغونيو ا مودغا
inaadan wax weeye warsangeli haday ka baxaan oo wax weeye ma akhirtooda dhistaana bullaan waxba u noqon mayso waa dhisan tahay een hadii ay wax weeye sida ay ugu jiraan oo maartay ay ugu jiraan oo maartay ay ila waxba ay ku leeyihiin ay wax weeye wax ka goosanayaan oo waxay tabasho ay qabaan ay goosanayaan taana dawa goosan kara waa rag goosan kara laakiin qodobkan kaaga soo horjeeda wax weeye hadii ay ma akhir dhistaan oo ka baxaan een bullaan baa wax gaarayaan anu ma aaminsani tii kale waxba la dhexdhexaadinaya waxa weeye wasiir arrimaha dibadeed ba imaanayo Ethiopia waxa la dhexdhexaadinaya Soomaaliya oo Turk ba dhexdhexaadinaya in aan sheekada Hassan Sheikh wado uu leeyahay taa waxa ka soo baxaysa horeyna iga soo baxday Hassan Sheikh dadka wuxuu ugu sheekeyay madaxweynaha Hassan Sheikh dawladda federaalka wuxuu ugu sheekeyay waxa weeye biyaha badda ee Soomaaliya waxa ku wareejiyay waxa la yiraahdo difaac baanu la saxaxanay Turki baanu la saxaxanay maalin kasta Ethiopia uu leeyahay waanu waxa weeye Soomaaliya heshiisiinaya sidee buu heshiisiin karaa maba heshiiska meel adigu hantida aan ku dhiibey kugu wareejiyay Cabdikariin oo sidee baa qof kale heshiis ugu la raadin kareysa wax dhici kara ma marka wax Hassan Sheikh sheegaya been ay naadir wax difaac oo Turki laga saxaxday ma jirin taara bay noqonaysa hadee hadii wax weeye maalin kasta Ethiopia la xawayeen iyo Turki ay oo Turki heshiisiin wado taana wax weeye wax Hassan Sheikh dadka u sheegayo ee uu leeyahay difaac baan la saaxanay wax weeye dawladda Turkiga baan waxba ka jirin oo wax difaac oo la saaxanay baan jirin baan u maleynaya waayo dal dhan oo dil ugu wareejiyo oo biyo badeeda oo leeyahay Turki difaac Ethiopian maalin walba wax weeye idin la heshiisiinaya inaad meesha ma qabanayso wax la eegna taasi maaha hadalkaana intii wax weeye loo fiirsado weeyaan wax weeye Hassan Sheikh dadku dadka u sheegay wax ka bedelay baan u maleynayaa wax difaac oo Turki laga saaxadaan jirino waa sheeko kale taasina wax weeye taana taa weeye marka intaas ay soo koobayna waa maasanta waa maasanta waxaan si waaye qaado uu gara uu awo ku xijinaya haye qaadadu aad baad islaamayaa ragga meesha joogay intana daawanaysaa iyo horta ninka halka jooga xildhibaan Abiib waa nin maskax badan ay ku jirto oo wax badan ilaaliyay oo dadkiisa ilaaliyay dadkana ummada Soomaaliyeed tusay in la jecel yahay uu yahay xildhibaan la jecel yahay oo dad mustajab ale yahay ayuu dadkiisa tusay waa in maskax leh hadii aad eeg waxa la yiri talaad gorfaysa geed la taga ninkanu waa xildhibaan